kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal meel walba aad joogtaan iyo si walba maqalkeenna iyo muuqaalkeenna idiin soo gaarayo idil ahaantiin waxaad ku soo dhawaataan barnaamijyadii taxanaha ahay ee aadin ballan qaadnay oo aad qaybo badan oo ka mid ahad horey u daawateen ee ku saabsanay ramadaanka iyo caafimaadka maantana waa qayb kale oo ka mid ah barnaamijyadaasi aan idiin ballan qaadnay ma hadaa ka gaarto waxaa barnaamijka maanta marti inoogu ah oo aan qaybo muhiim ah ka wareysan doonaa doctor cabdulqaadir cumar maxamuud oo bulshada inta badan ay u garan ogtahay doctor social dhakhtarka waxa uu ka howlgalaa isbitaalka al ixsaan i center ee magaalada muqdisho gaar ahaan dirkinley dhakhtarka waxa uu muddo ku shaqeynayay cilmiga indhaha la xiriira iyo dhagaha iyo dhakhtarka ayaan maanta ka wareysan doonaa mowduucaas kadibna qaybta dambe ee barnaamijka waxaan ku eegi doonaa calaqaad ka dhexeeya indhaha iyo ramadaanka mar kale kusoo dhawaada barnaamijka doctore oon ku faraxsannahay inaad barnaamijka nagala qayb gashid kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka iyo ramadaanka ee tv-ga shabeelle ee magaalada muqdisho waan dhowahay maxamed suudaani iyo tv-ga shabeelle aad iyo aad u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga waan aqbalay shukran soo dhawaada waa mahadsantahay doctore waxaan rabnaa maanta inaan ramadaanka iyo iswaafajino aragga ee xiriir ka dhexeeya balse inta aanan u gudagelin ramadaanka iyo aragga inta ka dhexeyso wax walba waxay leeyihiin meel ay ka bilowdaan iyo meel ay ku dhammaadaan bal marka hore waxaa sharaxaad guud naga siisaa aragga ama isha sida hadba dadku ay u yaqaanaan soo dhawo markale waan dhowahay aad iyo aad u mahadsantihiin isha bini-aadanka waa xibinta ugu qaalisan oo jirka bini-aadanka waana sensitiveka organka shanta xawaasul khamsaha tan ugu nugulka badan waay waayo delicate organ waay iyadu waxay ka samaysan tahay soft waa xibin aad iyo aad u jilacsan sida badanaa soomaalida hadda markay dhahayaan dhaawac markuu gaaro isha nasiib badana ay dhahayaan ilaahay wuxuu ku difaacay isha muqoradaasi oo ah orbitkaas iyo lidkaasi timahan iyo wax noocaas oo kale horta isha bini-aadanka waxay ka kooban tahay labo ukuntaas aad u jeedid iyo aksesorada waxyaabaha kale caawinaya aksesorada waxaa ka mid a waxyaabaha caawinaya orbitkaas ay baarowgaas oo timahaasi waa aragtay roobka markuu yimaado ama dhididka ishi si toos markaas macnaha magalayaan boorka saas oo kale baararkaasaa ka celinaya jugto kale qofka markay kusoo socota isla markii qofkii uu qabanaa action xun markuu arko oo kale qofkii isla markii indhihii kan isku qabanaa baararkaya saacidaya iyo laalaabatada markii gudaha loo gudbanaa murqay leedahay isha lix murqood ay leedahay oo dhinac dhinac kor hoos iyo laba oo angalada markaasi kala geynayaan waxay kaloo leedahay isha bini aadanka labay ka kooban tahay markii banaanka aad ka eegtid madow iyo cadaan madowga waa cornea cadaankana waa conjunctiva ama sclera labadoodaba difaaca waayo waxay difaacayaan ugnaha macnaha kuwa gudaha ku jiro oo retinaha haa oo muhiimadda u leh vitreska iyo iriska iyo lensaha iyo waxyaabahaas dhan si jug markaasi aysan u gaarin marka isha bini aadanka waa xibinta ugu qaalisan aragga waay macnaha oo dareenkana naftirkeeda waa sensitive waa isla markii meel dheeray wax ka arkaysaa meel dhowna isla markii macnaha aragtida dhegdheg markaas way arkeen waxyaabaha kale ku dhex jiro arag jibiyaasha koorneyha lensaha iyo vitreska ilaa retina markaasi tagayaan marka muhiimad gaaray ay leedahay isha bini aadanka waya doctore kaga mahad celinayna sharaxaada aadka u qurux badan ee aadna siisay waxaa xusid mudan in aan dadka tusaale ahaan aan tusi toono ishii oo dhakhtarka uu sambal ahaan uu ka sheekeynayo muddo ayaa ku shaqeynaysay cilmigan caafimaadka gaar ahaan indhaha ilaa iyo 12 sano ah bal waxyaabaha aad kala kulantay inta aad ku jirtay bal hal iyo laba haddii aad naga xusuusiso way jirtaa horta badanaa waxyaabaha maalin walba aan la kulanaa waxay tahay dhaawacyada dhaawacyada waxaa arkaysaa ciyaal yaryar oo isku guurguurinayaan oo dameer yar hoosiis marka ama lo-da oo haraanti ku dhacaysa markiiba bararaa qam isha siinaya markaa fiirisid waxaad leedahay ishaan gudahan amay ka baqsan tahay markaa fiiris aad kala qaadid ishii alxamdulilah isla markii difaac waalidkii oo walwal ku jiro isha dhaawaca waxaa kaloo arkaysaa qaar jug markay ku dhacdo subconjunctiva hemorrage iyada dhan conjunctiva dhan dhiig daboolaya qofkii wooyaa wuxuu leeyahay dhiigaan inta goorma baxaa qaliin muu ku baxaa walwal waa hal goojo steroid markaas markii loo qoro iska baabaa qaar waxaaba arkaysaa macnaha xagatin oo meesha dhaayada madowga isla markii abrasion koraya qofkii walwal markii intaa usoo warnaa tuseyna waxaa leenaha 24 saac dhaawacan haddii la daboolo antibiotic dropskana la siiyana markaas it will be heal marka uu baaba'a qaar waxaa jira penetration oo foreign body ama mudac ama wax galaayo waxaa arkaysaa wixii oo banaanka ka tiran badanaa wiilasha alxanka iyo dadka noocyadaas kan ku shaqeeya ishii oo ku tiran arkay
qaliin yar ay kala u sameeyna korneha waa laga soo bixinaa ishina kana markaas way u noosha qaar waxa arkaysa traumada jug markay ku dhacdo isla markii xididka aragtida saameeyneysa aragya dhumaa qofkii wuxuu leeyahay 4 saac waxba markaa ma arkay ama dhiiga ku furmaayo daawooyin markii la sii dhiigi ay baabaan kadibna waxa markaas soo hela ama qaar markay jugta ku dhacdo kale shaqada ay istaageeyso markii la daboolo nasiina la siiyo vitamina la siiyo kadibna aragisna markaa dib markuu helaa markaa waxa arkay waxyaabo badan oo naxtin markaa qofkii binaadanka ku beega laakiin aniga alxamdulillaah aqoontii aw leenahay markaa waa ka shaafinaaba badana markaas aan ku qancinaa binaadanka in tinta badan dagaal baa dhaca dadku ay gacan isku qaadaan hablaha ugu sii liita inta badan waxa dhacday in ay cidi iska galiyaan indhaha bal kiiskaas ma aragtaan xasidee wax xalisan waa saaba si joogta aan mar walba aan aragnaa weli waxaan sameynaa markaan daaweyno kadib ihsaana u sameynaa oo wacyigelin markaas inay heshiiyaan aaba ka qayb qaadanaaba ha waxaa kale u sameynaaba discountiga uu fiicnaa u sameynaa boqolkiiba konton ama 60 aan u sameynaa daawada qaarkood free aan u siinaa waayo anaga kama faa'iideysana dagaalada iyo dhibaatada sababtoo ah waxaan ilaahay keenay waxa laga yaabaa markaas inay noo tahay wax caqabad ama imtixaan markaas anaga markaas nolol u fiirinaayo marka waaba saacidnaaba kuwaas way hey inaga kale waxaan aadeynaa doktor cudurada ku dhaca indhaha ee kuwooda ugu maaragtay waa ishi wax xubin weyn badan wax boqolaal xanuun baa ku dhaca balse laakiin waxaan ka eegaynaa kuwa maaragtay ugu muhiimsan in dadku inta badan waxay ka cawdaan waxa la yiraahdaa nalalka qaar baa ka cawdo aan fiiri karin waayo hadda waxaa soo batay telefoonadii iyo maaragtay smartphoneskii oo mugdi iyo dadka inta ku isticmaalaan ay dhibaato kala kulmayaan in caqabada marka meeshaas ka imaaneysa iyo bal cudurada ay xambaarsan yihiin iyo bal markale way badan yihiin badanaa cudurada indhaha ku dhaco ma yara marka ka bilaawdeed banaanka jugta kamid labo baararkaasi cuduraha ku dhacaan oo bakteeriya keento iyo fanga iyo waxyaabo noocaas oo kale keenaan aa jiraan timaha naftirkooda cuduraha ku dhacaan baarka cuduraha ku dhaco dhaayada madowga xataa nabraha ku dhashaan oo vitamin A deficiency keeno qaar qoraxda CKB lahaya keenaan qaar smartphoneskaasna way keenaan oo dry eye ishi qaleel ay noqonaysa then waxaa ku sameysma sports corneha qofkii markuu universitada markaas wuxuu leeyahay wax baa i durduraaya qaarna marka waxay leeyihiin shucaacaan dareemaya qaar wuxuu leeyahay aragtiyaan dareemaya oo macnaha aragtiyaan dareemaya qaar wuxuu kuleeyahay aftiinkiyaa dareemaya galeer qaar wuxuu kuleeyahay aragtidii ishi iyo tan kale isku miisaama qaar wuxuu kuleeyahay xanuun waxaa dareemaya kuuska isha marka in la soo riixa iyo cadaadis noocaas oo kale marka way badan yihiin taas waa taas tan kale badanaa waxaa jira cudurka ugu muhiimsan oo indhaha dadka ka taragtay oo qoraxda keenta iyo da'da iyo jugna way keentaa qaarna markaasna way ku dhashaan taasna badanaa qaliina lagu xaliyaa laakiin kuwan kale dhaayada madowga nabraha ku dhaco treatment yaraa kale lagu xaliyaa iyo rest qofka inoo sameeya nasiino badanaa nasiin la'aanta u keento marka tan aan saareyno diiradda focuska oo dhalinyarada ah smartphoneska qalleelkaas indhaha markuu ku dhaco SBK-gaasaa ku dhalinaaya uveitiska qayb kamid waaye superficial pentate keratitis meesha madowga dhibcadhibca ku sameysmaya dhibcahaas marka qofkii haddii daawo sax marka uusan qaadanin waxay keenaysaa iskaar markaas inay ku noqoto oo ama meesha madowga dhaayada nabar markaas inay ku noqoto oo ay sarreysan oo haar sumad markaas ay ku noqoto marka waxaan kula talinaynaa dhalinyarada ama dadka isticmaala mobeelada iyo wax noocaas oo kale inay qaataan miraayadaha loogu talagalay protectionka oo okiyaalaha macnaha oo ka difaacaya waxaa kaloo kula talinaynaa habeenkii qolka mugdiga markay ku isticmaalayaan direct contact ishii aftiinkii dhan waxaa toosoo ku dhacaa ishii marka qaleel ay noqone dad badan ay ku dhacday iska dhaafay aneeb igu dhacdayba oo dhakhtarkii indhaha marka waan isxaliyay alxamdulillah waa arkay marka waxaan kula talinaynaa inay yareeyaan habeenkii nal marka inay daartaan nalkaasi wuxuu sameynayaa macnaha key refraction kii uu jibinayaa normal ishii marka helaysa waxaa mararka qaar la arkaa in dhalinyaro yaryar ama caruur da'a yar oo ogyaalo cabirkoodu saa'id yahay wata maxaa taas maxay soo hadda genetic-ga mise wax isagoo caadiyan ugu yimid taas way jirtaa qaar way ku dhashaan congenital waa qaarna hereditary waay oo dhaxaltooyo waa aabe ama hooyo hadoo leeyahay ha qaarna waxaa jiro near sight-ka isticmaalkiisa ku badan badanaa waalidiinta markay shaqaale yihiin mashquul yihiin ciyaalku waxay leeyihiin marka intay buuqooda iyo wixii intay diidaan dhalada hoosteeda u dhaway fiirso allaha cunugii markii saacado badan wuxuu ku dhuminaya aragtida dhow marka waxaa dhumaya aragga fog markuu soo noqdo waalidkii oo kale ida taagan saan
سانو ليه مركز ما أركاي معناها ساعدها فرها بدن وعركتي دتك بدن ورشدها كشقيه موبايلها سمية ساعدها سمية وصوحد قال هبينك كبح ورشدها ما أنت معناها استعمال أيام نيل سايت فار سايت مركز وردو ما مرك تاسع كين إيشو يكون جينت على إنه كده شو تروما ده نوايا كين تاجوك تمرك كده عدو عذرا ده لايد مذو ملك مذو كده عن أما قرحة فرها بدن دأ ده نوايا كين تا أو برسبايوبيا فرتن سنة مرك وقف كجارو بدنا وحدوما نير سايت كحدوما وحدوما accommodation كمعنا لينس elasticity لينسية مركي أو قف كمان لير أوفيريو هوس أوفيري إسلام مرك أوكي هاد لكن ده أفرت مرك وجار elasticity كحدوما مرك وكورفيريو هوس مرك ودوه وحوجي عليه مرك سينور ديريا سيدك ما موين كي والدين تبدنا وأكو أرجنا Premier Wallet waa application cusub oo ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ka kulahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account kaaga iyo master card kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet